مدرسوين كانوا يقيم يدق ما بورتين لا يا مناسبات سير سرع لوسو عقاسي ما يسوين لوسو دياري يلغون وينين يدال شانو محمد نحريسي نبت قلي كوركي ساها تيكو غوات يدق ما بورتين لقول كانو غال وحانا كغيب قلي علماء ودين والدين ما ملك دق ماذا دال نيرا هاوين نوادونا يقيباك لدوان يبلشادا وغورين وحاكا اللي وكشيكي مهمة دي ولي دهاي ما توك اللي ومد اسلام كا ما ملاو قود مدرسوين كانو يقيم شيخ عبد النور احمد النور ان الهي بان مهدينا ادين كان وايد مهدينا ان اد كسو قيب غشين او سو عجيبتين حفلتان لغو ما موسى النبي صلى الله عليه وسلم النبي انه انغا وباهن ايسغو انو ما باهنا مركان ليده انغا وباهن معنيهد وها ويه مالك قيامه مركي النبي كست لو تغو oo nabi kasta la yiraahdo meeshaan aan dhoobanahay maxsharka ilaahay noo bar ilaahay hanaga dareeriyo nabi kasta cudaar buu sheeganaya wuxuu oranaya nafsi een aniga naftayda baan la yaabanahay nabi muhammad marka loo tago u dambaysana sallallahu alayhi wa sallam makhluuqa meesha joogay uu shafaaca qaadaya oo shafaaca cudma oo ilaahay u ballan qaaday oo maqaam maxmuuda oo ilaahay uu nabiga siin doono iyo waxa la yiraahdo halkaas intu ilaahay u sujuudayo ilaahay baryaya ilaahay baa la hadlayo wuxuu oranaya ya muhammad irfa' tushfa' was'al tu'da nabi muhammad oo wajiga dhulka ka qaad oo shafeeca qaad waa laga shafeeca aqbalayaa ilaahay wax weydiiso aniga wax weydiiso ilaahay oranaya waan ku siinaya wax weydiistide markaas oranaya ilaahay ummadan kala dareeri meesha dhooban markaas yaa la kala dareerinaya nabiga halkaas ugu khatarsan markii barzakha iyo qabriga laga soo baxo aan kaga badbaadayno dhibaatada ina haysata marka lagu leeyahay nabiga shafeeca qaadaya waxay xadiithada nabigu sheegayaan 70,000 oo qof oo umada nabi maxamed xisaab laan jannada inay galayaan beeno qusaye beeno kelaan beeno marra muhammad bani abdullahi beeno abdi mudallib beeno hashim beeno abdi munaf beeno qusaye dhanka kale nabadoono iyo culimadii kala duwanaad ee kasoo qayb gashay munaasabada ayaa ka sheekeeyay sifaadkii wanaagsanaa ee nabi maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee shaashada haddaad fiirisid shaashadiiba nabiga haysta salaac facebook nabiga qabsaday seediyeel markii aad ma kale leefaysa marka waxaan leenahay waynu weyneenina nabiga sallallahu alayhi wa sallam waynu weyneenina aad baan u weyneenina inta weyneen karo ilaahi ba subhanahu wa ta'ala weyneeyay inaguna ilaahi subhanahu wa ta'ala baynu kaga dayan ummad dadka wanaagsan baynu ku dayan waan weyneenina ilaahi ba kor u qaade 1500 sano ba wax yar ka dhiman yahay taariikhda nabiga ee hijradii markii laga soo tiriyo saakana waad aragteen oo sidaa aragteen ba islaamku u weyneynaya maxaa keenay inaynu saa u weyneyno diintu miyay saa keentimid nabiga ayaa ka wareejiyey rasuulkii sallallahu calayhi wasalam saxaabadii baa ka wareejiyey saxaabadii markay ka wareejiyeenna taabiciintii baa ka wareejiyey taabiciintiina taabiciintii baa ka wareejiyey ilaa iyo waqtigaasi saa u soo socotay diinteennu heerkan ay soo gaarto innaga ay halka inoogu timaado guryaheenna innagoo joogno aan ku dhalanno sidaa ilaa inooga dhigo sanadka nabigu dhashay waxaa lagu calaamadeeyey caamul fiil sanadkii maroodiga waa sanadkii xabashadu ay kacbada weerartay iyagoo wata tagnika maroodiyaala ee ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbiraha u soo diray oo dhagaxa ay ku ganeen ee suuratu alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabi lfiil looga sheekeeyey dhacdadaas maalmo kadib aan laba bilood dhammayn contemporary afartanberry iyo sodanberryba waa la sheegay kadib ayuu nabigu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis waxaa ka umulisay gabar la dhihi jiray shifaa shifaa waxa weeye saxaabiga weyn ee cabdiraxmaan bin cawf hooyadii wey waxaa soo xaadiray nabiga habeenku dhalanayay sallallahu calayhi wasalam aasiya iyo maryama iyo dumar badan oo xuuradciina ee jannada laga keenay habeenkaas waxa weeye hooyadii waxay aragtay nuur ka soo baxay oo ay la aragtay iftiinkiisa daarihii busra meesha la yiraahdo ee dalka shaam ku yaalay allahumma salli wa sallim ala habibi muhammad calayhi salaam
وسلم على حبيب محمد عليه السلام. نبي تاريخ دي سي وحوي فضل دي سي انت وانا وكورمين انا انه قادنا لو باهن يحي انا انه كعمل فلا لو باهن يحي وقد ما أنتي حايا دولا دوسة وصاحب الحفلة دنا يا مدو كبوري إن كغيب غاتان خص كذا شيء نبي محمد. سيد هل كان لقاه الله النبي محمد عليه السلام إلهي بعد دورتي إلهي بنا وحوي كونك أصدري ومد أصدري دمان عالمك أصدري إلهي بعد دورتي مجع سكرية لا يكرو قاضي إلهي بنا أمري نجا إن وحويان طريقي سو حوي كعبدنا دين تيون لي من أنرعنا توحيد كنا كل ما أني مجلسة سبحانه وتعالى إن نقصر لنا وحوير عن الدين تي سي موليد محمد كوشين ورباه انت اس بي سي دقمدا بورتين لا كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب دعضا ولسو دك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعقو قدرتو مركة أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت.